رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن محمد حسين روبلي أي كهذا شركة رما دورشوين كا أي ما أنت لقصوا في دا أفسيون إم قال دا مقدشة رئيس الوزراء روبلي أو كهذا حريتان كشركة يصحيح هشيز كا دورش هذا لبكون كوبي لبعتن أي أبو هرين أمهد علية عد كسته أو كارن كقاعدته هشيز كا دورش هذا هي قبش هذا شركة ودادهن أي أفسيون كدعي وحو شيء إن ما أنت أي تاي مالين قا kuwa dhammaan umada Soomaaliyeed maadaama ay soo afmeereen wada hadallo ku dhacay tanaasul iyo mas'uuliyad iyadoo ay madaxda dawladda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay gaareen heshiis wax ku ool ah oo lagu wada qanacsan yahay ra'iisul wasaare hadalkiisa waxa uu ku bilaabay sidatan maanta ay taariikhdu tahay 22 May 2021 waa maalin weyn xaqiiqdi oo taariikh ah baal daab ahna kageli doonta geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed kadib dhowr maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadallo ku dhacay jawi mas'uuliyad tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay waxaan ugu dambeyntii inagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka ku guuleysanay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka iyadoo laga duulayo heshiiskii 17 September 2020 oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsama ee Baydhabo waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti doonaa sida arrinta gado hannaanka doorashada kuraasta Soomaaliland turxan bixinta qaab dhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaadii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland Koonfur Galbeed Jubaland Hirshabelle Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul dulqaad iyo xilkasnimo taas oo inoo fududaysay in aan waqti kooban xal uga gaarno arrimihii la isku haystay waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماجو ورنتي دوالكي وقليه هنانك دورشوي كدالك إيو تنازوكي ويسميي أو هرسيد أول نغضي هشيسك مانتا أن ودبال دقينو سيدو كلا واحد بغاغين إي أمان مدن مدنياشا بارلمانك فدرالك الصومالية إيو قدين كودو وكالين وين kulahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17 September ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka mudanyaal iyo marweyn sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hogaamino si cadaalad ah daafurnaan xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin insha allah hadduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo iyadoo aan kaanba qaadayno heshiiskii 17 September waxaa mas-uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta arrintaas aad ay muhiim ugu tahay waxaan maamul goboleedyada u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo shacabka soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahadcelinayaa dulqaadkii iyo garbistaagii adkaynta xasiloonida iyo dowladnimada aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas-uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka
waxaan marna la ilaabi karin dardaarankiinii haddaatiin shacabka soomaaliyeed iyo ducooyinkiinii niyadda ahaa ee aada sida joogtada ah iila wadaagayseen kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. anigoo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn waxaan ugu baaqayaa kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed in aan iscafino, quruubta isku furno, niyad wanaagna la imaano. marka aniga waxaan ka codsanayaa inaad cafisaan. runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas-uuliyiin iyo shacabigu ka codsan yahay inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. sidoo kale beesha caalamka waxaan ugu mahadcelinayaa kaalintoodii dowlad dhiska soomaaliyeed anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta horteyda yaallaan. midna ogaada soo dhowaada markaan idin leeyahay maaha madaxtooyadii soo dhowaada. wabillahi tawfiq wasalaam. intaynu muuqaalka mid lamid aan ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa sidaa nabadgelyo. assalaamu calaykum.